awood horta ya marka damay soo qaad dhinac yaasin fari farmaajii faato ma qaadan ma maqdi jii gudki soo ayga maamuleen security structure ka mar walba gacantooda ku jiray roblahiina ma fahmeen inuu security structure ka marka hore wax la qabsado qaasida marka ku koodamay farmaajo ku wareejinay inuu ka dhax shaqeesto ama ka dhax shaqeeyo ama kala nadaamiyo reform sameeyo ma sameeyo waa soo gudbay mar hadduu soo gudbaday asagii ayaa meesha saaran marka waa laga dhex sameyn karay waa tahay daawadayaal ku soo dhawaada qaybta labaad ee wareysiga aanu la yeelanayno professor maxamed haaji ingiriis oo ayaduna ku saabsan gartii uu u qaaday yaasin farey iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo uu kaga hadli doono bal siday u dhacday iyo siday ku bilaabatay bal waxaad nooga sheegkeysaa sidii gartaasi aada u gashay iyo siday ku bilaabatay waxaa la magacaabay saa ogtahay yaasin farey waxaa lagu dhex magacaabay marxalad aad u xun oo lama filaan ah marka waa la socota ay la tahay sidii magacaabistiisa ay ku timid oo kumeelgaarkaeeda ku magacaabeen taliska hore marka sidii markay dhacday ayaan anigoo jooga ayay dhataa dhacday marka habeen madow i yeeray anoo jiifo hotelkan jaziira marka waa i wacay wuxuu i wacay ma sheegin maama khadiijaan tagay meeshaan headquarterka u ah nisa marka meeshaan kula kulmay meel banaan aan fariisanay waa ila hadlay wuxuu iga dalbaday wuxuu maqlay oo dadka maqlay ilaa ninkaan nin sirdoona waaye in arintii barofsor cabdiwahaab aan aada ninkaan ula hadlayay oo saan ula hadlayayna ay tahay si madax banaan oo run isu sheeg ah marka daduu ka maqlay oon meesha ku xiran marka wuxuu isyiri bal taadana ku darso oo lagu ogaado marka waa iyara wuxuu yiri inaan kala qabataan rabaa waxaan isu haysanana waxay tahay wuxuu ogolaan la-yahay oo aqbali la-yahay inaan wada shaqeyno oo aan ku wada shaqeyno meesha la ii dhiibay wada shaqeynteenana waa istaagtay marka iga dhaadhici ama kala hadal in anigii olredi waa magacaabanaha warqad madaxweynaha soo baxday ilaa waqtiga doorashadiina waa soo dhowdahay oo sagaal bil ama sideed bil camal hadda laga joogaa markaas sanadka hore dhammaadkiisa ahayd inuu intaa i ogolaada meesha aan joogo si gardhigasho wanaagsanna waa igu waramay oo gardhigashadiisa waxaa ka mid ahaa marka la magacaabayo farmaaja u yeeraa isaga uu tegay markuu u tegay ayuu farmaajo wuxuu yiri inaan ku magacaabaan rabaa marka waa soo tashanaya yuri 24 saacisi 24 saacadi wuxuu raadiyay roble isaga ii sheegay roblehina waa ka meermeera inuu qaabilo ama telefon hataa ka qabto gurigan ugu galaa yuu yiri habeenkii o dhan aan dul taagnaa maleh ilaa habeenaa la wacay subaxii aan ku laabtay maleh waa diidan yahay habeenka dambe madaxweynuhu u laabtay farmaajo wuxuu yiri igu dhawaaqay uu ku dhawaaqay telefonka ugu soo waalayuu marka uu ileeyahay iga qabo inaan kula hadlaan rabaa maxaan ku hadlaynaa maxaa ka rabtaa ira ugu tagaysa inaan la tashtaan rabu yiri yaasifari dhahay waxaan rabaa yuri inaan dhaho haddaa i tiraahdo aqaban meeshaan oo aadan adiga ogolayn ma raba anay khilaafka adigii madaxweyne ra-iisul wasaare aan dhexda ka galo marka meeshaydaan ku qanacsan hadda aan joogo markaas wuxuu jooga taliyihii qaybta guud ee gobolka banaadir sirdoonku ahaa meeshaan hadda muxudiin warbac uu joogo joogo meeshaydaan ku qanacsan yuhi aniga taliya aan tagana waxaan u arkaaba in meesha aan kaga sii baxayo barteydaas inaan joogo aan ku qanacsanahay marka hadduu i dhow yiri bartaas iska joog ana dhex gelin waxaana gelin maba rabi inu yiri inaan galo markuu telefonada igu dhegeystay dhibkaas mariyey ayaan go-aan siyuri meesha inaan qaato waana qaatay meeshaan fadhiyaa waana fadhi doonaa yuri anuu ileeh ilaa doorashada laga gaaro barteydaas aniga kama dhaaqaa yuri ciidamadii wuxuu waa haystaa daacad yihiin waana arkaya waana utusaya inay daacad yihiin sidiiaana dhacdo waa soo gaaray waa u tegay mar labaad nin sarkaale iyo nin kaleo aada si fiican u taqaanido aa ila socday marka inaan gaar ula hadlay ahayd aniga manama magacaabi kartaa saraakiisha kula socotay nin sarkaal ahaa sarkaal in la magacaabo ma fiicna laakiin ninka kaleo ila socda wuxuu ahaa golof yare ila socda ha marka waxay ahayd inaan private ula hadlo laakiin hortoodaan kula hadle si hadhowta ay markhaati igu noqdaan aniga arrintii aan u furay si kululna ula hadlay oo because tii hore diida mogtaa middaan dambe inuu because markaan su fiiriya waxaan u jeedaa garta inuu yaasiin leeyah mogtaa gari cadaaladay taqaan xasan ilaahay ay taqaan ilaaha na qabsanahay marka waa isgaabiyey sarkaalkii oo fadhiya iyo golof yaro meesha fadhiya wuxuu yiri marka hore inuu kaco isku dayo oo u diido lakiin marka dambe wuxuu yiri bal labadaa nin hadday kugu raacsan yihiin waa ogolow yiri
oo diyaarnahay inaan aqbalo go'aanka ay keento iyo garta ay keento laakiin labadeenu u geeyeen is aqbalin labadeenu waa diideen meesha ku diideen ma gali karnay dhex garta lama gali karnay yasiin anay arday soo dhawaa karnay arin yaro loojigana waa ku dareen oo nin hogar ah laftirkeeda mugta garta markay jiijitanto oo la jiijido marka dambe juuriga go'aan gaaray mugta kan jaajka ah laakiin waa rafanay meel la soo jiijida sarkaalkii aanan aqli badan oo garasho badan u ahaa Cornel oo qiimo badan marka aniga ii sheegay ula hadlo wuxuu yiri waxa wuxuu san roob la xataa ogeyno ila hadlo ii sheegay wuxuu yiri waana la fargeeyna aan aqbalay wuxuu yiri hadii yaani arintan u dib ay saa u wada u dhacdo waxa macquul ah inay saameyso case-ka igraan waa yasiin case-ka igraan dadku ay san ku jiraan mugta marka amay saameynay uu yiri marka waxaan dhahay ma saameynayso case-ka igraan case hadda la geli karo ma aha oo taliska maanta joogo macal roblahooda macal farmaajooda macal faadkooda diyaar u ah in la galo waxa uu gali doona taliska ka dambeeyo kaas ma by the time la galayna yasiin ma joogo roblana ma joogo faadna ma joogo farmaajo ma joogo yaani arin rational ah oo realistic ah oo reasonable Cornel galaa la mugta oo arinta igraan saameynayso waana inaan ka garaaco marka oonan qiimeeyo isla markii maskaxdeeda sheelo wax ka soo dhaxsaaro marka waxaan ku soo saaray arintan adda taagan waa arin hadda aan ku raadinayno inaan xamar la isku dhicin oo dhiig ku daadan waa la socotaa roblo inuu mar isku day inuu tago maama qadiijo iyo godka oo yaasiin ii soo diideen cabdulaahi hibal nuurki iyo bashir goobi uu dabada ku watan ilayn waa tageynaa meesha oo xoogan ku tageynaa waa xamar dagaal dhici gaala aniga tiyaan rabnaa inaan kala qaboojino oo dhiig dhicin yaasiinna asna carartiisa u qaba meelu fadhiyaa hadday ii soo dhawan karana iimaadaan oon ileeya war u kaadiyana waa leena anagana kuwan oo awood malihidiina dadka leeyihiin awooddiina muujiya taga maama qadiijo ra-iisul wasaare yatiin iyo wasiirka amniga iyo taliyaniisa iska magacowday rabliya jeebkiisa ah mid bashir goobi ay dhahaan meeshaas markay marayso nimankiina diideen nimankiiyo markii dabada qabsaday labada ila fadhiisay maadaama ay asay ku raaceen oo yir mar hadday nimanka hadee kula socda hadda saas leeyihiin niyahooda hadda markaasaan nimanka waxaan ku yiri maryaada ma wada socona mise waa kala socona marka arrin waxay noqotay ilaa hadda ay ku kaftamaan laftirkoodii kalmad ay qaateen noqotay mise la socona mise waa kala socona adi arrintii wuxuu diida mar labaadaan ku noqday marka dambe waxaan ka soo dhameeyey aniga iyo yaasiin aan wada hadalno labadeena bas isku haydaa demana rabino demermer ila ma yarasaday kamid tahay waa diiday macnaha ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay aniga iyo yaasiin isku haydaa labadeena wada hadalno aaduna u diidanaa waa wuxuu u arkayey ama laga dhaadhiciyey asaga wixii laga dhaadhiciyey ku shaqeeyay wixii ku dili lahaa waa yaasiin waa ku qabanayo oo mar walba loo soo socday mugta isaga waa talagu go'doominay kuwa aakhirka khatarta ku gudan doona yaasiin waaye laakiin wuxuusan fahmin yaasiin hadday heshiiyaan ummaddu heshiisa isfahanto wax in la dabaashaa la rabaa nabad lagu dabaasho transition xaaladaha lagu jiray oo doorasho la aadayo wax waqti haramaba leba dhowr biloodaa dhinneed inu gaaro meeshasan kaa dhex galo yaasiin marka uu adiga kula kulmayo waa mar xaaladdu meel xun maraysa soo maaha maya bilaawi maraysa marxalad xunna lagu jiraa markaas isaga iyo ra-iisul wasaaruhu dabka kalama qaataan ama bashiir goobe ra-iisul wasaaruhu markaas ma magacaabo waa magacaabo ha okay haddii arrintu ay sidaa tahay lana kala saftay oo ra-iisul wasaarihiina bashiir goobe iyo cabdulaahi maxamed nuur ay la safan yihiin ninkaana ay fahad iyo yaasiin farey iyo ay la safan yihiin meeshaasi meel gar laga geli karo ma kula tahay ha waxaa looga geli karay horta waxaa la qiimeynaa inkastooysan hadda waxaan sharci ku dhaqmin wixii sharciyada lagu fiirinaa isqabqabsi ma ah waxaa kaloo la samayn lahaa lana rabay in la sameeyo awoodda horta yaa marka dambe yeesho qaata dhinacii yaasiin farey iyo farmaajii faad soo ma qaadan maama qadiijo iyo godkii soo ayaga ma maamuleen security structureka mar walba gacantooda ku jira roblihiina ma fahmayn inuu security structureka marka hore wax la qabsado qaasatan marka kowda may farmaajo ku wareejinay inuu ka dhex shaqaysto ama ka dhex shaqeeyo ama kala nidaamiyo reform sameeyo ma sameyn waa soo gudbay mar hadduu soo gudbaday asagayaa meesha saaran marka waa laga dhex samayn karay waxaanaba dhacdo aan badbaadinay oo khatar lagu galay arrin kaloo yaab lahayd oo ahayd markuu roblii arrimaha diiday oo yaasiin aniga garta habeen kale aan kula laabtay labadaas habeen waa isku dhafarna waagaa noo beriyey meeshaan maama qadiijo dhexdeed waagaa noo beriyey habeenka dambe uu igu yiri berri waraad ka maqlaysaa mediada oo news cusub ah
يسفر هنا ميديا بري لا صويره صبحي اسحن لا صو واحد دعايه مركز سان اري واحد دعايه مخي ني شك مركز سور ارنا بري طلبان قادا ما قادي كرتا اري طلبو انا ادنو شيغينو بيكوز ارنا كجرنا نودينا مركز طلبو ان وين ما اسك قاده مخي ين طلبدا ايش نو شك ايشك مركز ايشك و يري بابوري بوفسدين بشير غوبيو بابور عادي شعبا ايه انت سو ابشدين عبد الدليال اخوري سارتين ني سو قورتين ايه نكان اني سي اساج فديو ماشي جوج ايه بابورتان سو حرينا وربري تانغوري او غالو سو قادا حسن ما دعاي مركا ديساس دعاي مغالده ديغا دعاي بين عن ليدو وليبا سفارتي تركي اماراتك دحدغين اوكتا سوما لوقي كوجيران مكا اقبل مركا واقبلي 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 واجوجي واجوجي حبينك بابا واغا و نوغ بري اي وايبا وا اسكو كلغي انا هي دغيس وا اسكو علنونا انا اسغي عطان انرجي ان لومناي علنيني انرجي ان نغ دومي هادلك انا علنون مركا وحد عاد دغيسو بابورتي ان ربا ان حوق كو سو قات نكان اودس ويليه او عيدمد دوفان يو ورن يو غاشان و خوي اوكتا ميشيل و خيو اسكو دبرت ميشا دولا تاغو ديغا كو دادانا الا ليدا غورمد يو و خي بداد قران ديباتا دايلاي ديغيان ميش كو بدبادين هبيك واي هي ياسين فري يا اديغا غور ما اسبرتي ياسين فري انا وحان اسبرنا واغو فهد لا شقين جري اي ياسين فهد واتو غان يرو اسموبيد يا يا سي اسكو برتن فهد اسكو برنا ماشي فهد اسكو برنا هي نو اقون هر اسمادنا الحين ماشي ماشي واجي اوتوري لا شقين جيري وارك جيري لكن سفع ان انتراكشن شيكا وحي يلين جيرني فهد مركو لا شقين جيري وهذا مره لا دنا اسكو ارنا وفهد سو راي اسمو بيد اكران تحليل مره لا سوتي 2019 اكتوبر فهد ولندن ليميد اسغنا واسرنا جون اكران ايغا اسو سعودي اسو سعودي انا واي هي قرت النوع عاسو كلا مركز فيروس يكلقيب سنانتا سياسات يو أرنتا مدحوين محمد عبد الله فرماجو أو نور مر وسجل في تركيا سوري بزاره وقتلي أو أرنا كلاه هذلي مركز عاد إكتو قرت هاس ما هبوند أنا أتكش حسن وارتميد أجو وحان لو نحجره أو قلافك كينا دجالك على ذا خصوصاً سوماليا وقلافات سياسية وحكم resources iyo soo dalgalamay dad baa warabo inay privilege iyo benefit ay ku helaan xoolo ku abuurtaan oo isaysaysta waan waxa marka hadii aad interestedooda kala xalisid oo u kala gar qaadid oo kala qaboojisid wa kala qaboobayaan laakiin hadii laga dhaxbaxo ama la sii horiyo qilaafku waa dheerana meeshan doorasho soo socota anaga isbedelan karin inuu dhaco isbedel ku dhaco nabad oo wixii ay sidumin dibdeen marka siyaasadana cilmigeeda wuxuu yahay art of possibility maxaa macquuliyad waa waxan macquul ahayn ama macquuliyad laga dhex abuuroya anaga taas aan practice gareynay marka yani conflict resolution okay guy halan khilaaf ee dejin xaalad xisad dejin aan qiimeenay way adan ma satahay kan waxaanu galeynaa haddii raal ka tahay arintii fahad iyo maartay resolution problem runtii waxa tahay nin isku taxalujiyay runtii inaad oo kunta tusaad xal siyaasadeed u heli lahayd waxa kale oo anigu aan aad u la yaabanahay access ka mararka qaar ko joogtada ah saad ku heli jirtay inaad markaad u baahato raisul wasaaraha inaad ishid iyo inaad waqti mar kasta u baahato ma heli jirtay mise waqti iyo energy ku bixi jirtay may marar badan aan heli jirnaa jiro laakiin xiriir aan lahayn Soomaaha aan ku xariirno ilaa markay uu Nairobi kasoo tagay tanka markii la magacaabay oo Nairobi kasoo baxay dad farku tiriso u sheegay in Raisul Wasaaraha laga dhigan ku jira aniga soo igu sheegana waxay ahayd ana way asaga oo Raisul Wasaaraha waa dad badan raadinaya wala socota Soomaa marka dad badan ay yiri anagaana laga dhigan meesha marka dadka waxa kamid ah Cali Maxamed Geedi Cali Maxamed Geedi ayaa yiri ana Raisul Wasaaraha noqonaayo anagoo Nairobi joogna la soo xiriiray talaadadan lagu dhawaaqay marka dad ii raadi in wax layla habayaan rabaa oo nabad aan ka talino oo colaadihii jiray la iska dhaafay wixii waagi maxkamadii iyo dhibaatooyinkii wixii laga baxo oo jiro cusub aan galno oo wixii la iska ilooba hor loo socdo marka dadan raadiyoon u raadiyo ku jira inkaan rabla oo erey odagii waa soo hadlay la shaqey kale markaas uu yiri warka ka bax Raisul Wasaaraha soo socda aniga waa marka ani ka mar rumaysan dhigayso ka mar rumaysan waxaan isna umadaan yaacayso oo Raisul Wasaaraha wada doonad oo qayb ka yahay kadib wuxuu igala soo hadlay adsaba soo ile adsaban si maro meeshan u socdaa normal mood kadibna ninki waa la magacaabay habeenka la magacaabay aniga dadkii u soo hambalyeen ku jiray asna waa ila soo hadlay salaad subax
soo ilanaya hubal inaan macnaha inta soo reeyay wasaaraha aan noqonaa isnaqaan oo telefoonada iyo suduri jirteen way aad badan maasan tahay inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa qaybta labaad ee wareysiga maxamed xaaji ingiriis ee ka hadlaysay gartii uu markaasi sheegay in uu u xil saaray yaasiin farey ee uu ula tegay ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo halkii ay ku dhammaatay daawadayaal qaybta saddexaad waxaad daawad doontaan oo iyadana ku saabsan fahad yaasiin iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble gartii markaasi uu u qaadayay ee brofesor maxamed xaaji ingiriis siddeeddii barka fiidnimo habeen dambe ayaad iyadana daawan doontaan insha allahu tacaala daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhisma ah ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato iyadoo weliba lagu dhisay guri aad u tayo sareeya isla markaana qiimuhu yahay mid macquul ah sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Cabdicasiis agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 6889383377 ama booqo bogga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.